guddiyada joogtada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulan waxa ay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabare. Guddiga arrimaha gudaha dib u heshiisiinta ee xiriirka dawlad goboleedyada u qaabilsan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan la qaateen wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankaasi oo lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho, oo kulankani waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi, waxaana looga hadlayay kulankani arrimaha ay ka mid yihiin dirdirgelinta arrimaha dib u heshiisiinta iyo wada shaqeynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda Soomaaliya. Kulankani markuu soo gabagabeeyay waxaa warbaahinta la hadlay Muxuddiin Sheekh Cali oo ah gudoomiyaha arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ka dhawaajiyay kulankaasi iyo waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee looga hadlay. Shirkan oo noogu qabsamay shir kulan hawleed oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo hawlwadeenadiisii ay noogu yimaadeen xarunta aqalka sare oo aan xukuureysi kala qaadanaynay, markii ay naga heleen wicitaan ay soo ajiibeen oo ay noogu yimaadeen, waxaa noogu qabsoomay inaanu si fiican isu xukuureysanno wasaaradda iyo hawlaheeda. Wasaaraddan oo aan ah wasaaradda wasaaradaha ugu ballaadhan ee maanta dalka kuwa ka jira, hadday tahay xiriirka dawlad goboleedyada iyo dib u heshiisiintaba. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri. Waxa uu sheegay in kulankani uu ahaa mid isxukuureysi ah sidii xilligan ay u wada shaqeyn lahaayeen guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee golaha aqalka sare ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, isla markaana uu ku soo dhammaaday wada hadal iyo isafgarad. Walaalayaal, waxaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta runtii sharaf u ah inaan maanta soo booqanay annagoo xubno ilaa iyo 15 dhowdhowa aqalka sare aanan la kulanno guddiga arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowladda goboleedyada. Sida aad labada magac ka dhadhaminaysaan, guddigaani waa guddiga aqalka sare. Hawsha aan anagu wasaarad ahaan u hayno dowladda ku aadan inaan wada shaqeyno, oo maadaama aan hawlo isku mid ah u xil saarannahay, waxaan isleeyahay waa waajib nagu waajibkaas fulinaynana guddoomiyaha iyo xubnaha kale guddigu waxay naga soo dalbeen inaan u nimaadno maanta oo aan kala war qaadano, isxoog weydaarsano. Runtii si aad iyo aad wanaagsan ayna noogu dhacday. Annagu waxaan bixinay xogtii iyo warbixintii shaqo oo wasaaradda, oo aan si ballaaran uga hadalnay guddiga hortiisa. Guddiguna wixii ama su'aalaha ama maxaa la yiraahdaa naaqishada ama fikradaha ay hayeen, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya uu hortago golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo wax laga weydiin doono waxyaabihii uu qabsoomay wasaaraddiisa. Cabdiraxmaan Waabri, Som News, Muqdisho.